asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wbarakaatuhu kulan wanaagsan meel walbo waad joogtaan iyo si kastoo ad noola socotaan kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka ethoobiya iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday dagaalada ka socda gobolka raayah ee koonfurta deegaanka tigraga ee waqooyiga wadanka ethoobiya dagaalada halkaasi ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka oo taageereysa ciidamada gaarka ee deegaanada amxaarada iyo weliba deegaano kaleto iyaguna garab siinaya iyo kuwa t b l f ayaa sii xoogaystay waxayna dagaaladaasi galeen marka la fiiriyo wejigan cusub ee ay ku bilowdeen maalinkoodii afraad oo ay dagaaladaasi si xawligah ku socdaan isbaacsi ayaa dhinacyada ka socda waxaana socota in hadba dhinac lala kacayo ciidamada tigrayga laakiin jab weyn ayaa gaaray maanta iyo shalayba marka la fiiriyo xaaladaha guud ee halkaasi ka jira dadka qaar oo weliba warbaahinta dhinaca tigrayga u dhundaloosho dhammaantood uguna horeysa warbaahinta ay iyagu sida gaarka uleeyihiin ee dimitsi wayaan ayaa waxa ay sheegaysaa inay guulo waaweyn dagaalada ka gaareen laakiin sidoo kaleeta waxaa jirta warbaahin dhinaca amxaarada u janjeerta iyo weliba qaar ka mida warbaahinta dowladda federaalk ethoobiya oo iyaguna sheegaya in ay dagaaladaasi guulo kala duwan ka gaareen qaar ka mida siyaasiyiinta amxaarada iyo actifistayaasha oo tviyada amxaarada la hadlayay iyo weliba iyagoo barahooda bulshada waxyaabo kala duwan kusoo qoray ayaa waxay sheegayaan inay guulo waaweyn oo la mahadiyey ay ka gaareen dagaalada halkaasi ka socda marka la fiiriyo in ay ka adkaadeen t b l f ciidamo so kala duwan ayaa halkaasi lagu sii daadguraynaya waxaana socota istiraatiijiyada kala duwan oo la dejinayo kuwaasi oo la doonayo in t b l f socodkooda iyo weliba dagaalka ay wadaan ee ay, ay xilligan ku jiraan lagu joojiyo dowladda federaalka iyo weliba saraakiisha militariga ayaa arrintan hogaaminaya laakiin si dadban waxa aad moodaa dagaalkani inuu xoog u saaran yahay deegaanka amxaarada oo iyagu cadaawad qaan gaartay oo muddo badan jirtay ay isu soo qabeen dhinacyadan marka la fiiriyo xilligii hore ee t b l f ay wadanka ka saartay mingista haylemaryan iyo weliba amxaarada boqortooyadoodii intaa wixii ka dambeeyey waxa ay doonayeen in amxaaradu mar uun ay ethobia u soo noqoto waxayna u arkaan xilligan in ay tahay waktigii ugu roonayd ee ay guushaas iyada ah gaari lahaayeen deegaanada kaleto ee wadanka ethoobia ayaa iyaguna aragti ahaan ka duwan xaaladu ku kala duwan sida ay xaaladu u socoto waxaana halkaasi ee ciidamada gaaray ilaa iyo hadda ka mid ah bishaan gulguma sida aan horey idinku sheegnay gambela sidamo iyo sidoo kaleeto ciidamada oromada waxaa kaleeto iyagana gaaray deegaanka hereerida inta badan ciidamo isla tiro eg ayaa la dirayaa oo xoojinun saasi u tiro badnayn oo boqolaalah ayay dhammaan dhinacyadu dirayaan laakiin markii la isku wada daro ilaa iyo hadda ciidamo aad u badan oo dhinacyada ah ka wada socda ayaa halkaasi gaaray qaar ka mid a ciidamadan ayaa warbaahinta la hadlay waxa ayna sheegeen weliba kasoo jeeda deegaanka oromada in aysanu imanin halkan inay taageeraan oromo amaba ay la dagaalamaan ee coolaadsadaan t b l f laakiin ay u yimaadeen in ay midnimada ilaaliyaan sharcigana wadanka kusoo celiyaan ayna kala qaybinta wadanka ethoobiya ay difaacaan waa sidaa ay, wa sida ay hadalaka u dhigayaan sidoo kaleto qaar ka mida mas-uuliyiinta amxarada ayaa iyagu weli waxa ay qabaan in dowladda federaalkii ay hagardaamo ku wado oo markii horeetana ay iyadu dhibkan ka dambeysay ilaa iyo haddanaa ayna dagaaladan socdaa si daacada aysan weli u soo gelin marka la fiiriyo sidaa ay xaaladu u socoto guud ahaan dhinacyadu ilaa iyo hadda waxaa jira sheegashooyin kala duwan oo la xiriiray in uu dagaallo halkaasi ay ka socdaan dagaaladaasina ilaa iyo hadda aan lagu kala adkaanin laakiin tan iyo shalay ilaa maanta dagaaladu waxa ay sida ay warbaahintu sheegayaan dhinacyadu guulo kala duwan ayay kala sheeganayaan marka la fiiriyo sidaa ay xaaladu tahay iyo guud ahaan in mid walba midka kaleto uu gula ka sheeganayo waxaa xaqiiqa ah inaysan jirin ilo madax banaan oo xaqiijiya sababtuna waxa ay tahay warbaahin madax banaan halkaasi ma geli karto hadka internetk oo go'an iyo kan laytka oo labaduba ay go'an yihiin biyaha ayaa iyaguna go'an marka warbaahintu cidda ay teleefono ku helaysa waa mas-uuliyiinta dhinacyada mas-uuliyiitadhinacyaduna war lagu kalsoonaan karo lagama heli karo sababtuna waxa aytahay in mid walba uu mid ka kaleeto guulo ka sheeganayo dagaalada ethoobiya ka socda ee dhinacyadan u dhexeeya inta badan dadka arrimaha siyaasada indheindeya oo warbaahinta caalamka ka hadlaya waxay sheegayaan in qabkii tigreyga ee ahaa qabsashada gobolka raya in wixii shalay ka dambeeyey la celiyey oo la joojiyey fagfagti badnayd ee militariga ciidamada tigreyga ee uu hogaaminayey genaraal abraham iyo sidoo kaleeto gatajowreda oo ah afayeenka t b lf wa ay istaageen kadib dharbaaxooyin kala duwan oo lagu dhuftay arintaas iyada ah warbaahintu siyaabo kala duwan ayay uga hadlaysaa way beeniyeen t b l f laakiin warkaasi waxa ay leeyihiin dhinacyada kaleeto waa war xaqiiqa waxaa kaleto oo muujinaysa in dagaalku uusan soo socin oo magaalooyin horle oo ay qabsadeen aysan jirin ayaa iyadana cadaynaysa inay arrimahaasi wax ka jiraan inkasta oo ay dhammaan isgaarsiintu halkaasi ka go'an tahay wax badanna aan laga ogaan karin sida ay warbaahinta caalamkuwa tebinayso dhinaca kaleeto madaxweynaha deegaanka tigreyga ama madaxweynihii deegaanka tigrayga ayaa isaguna waxa uu la hadlay wakaalada wararka ee routers dibroson gabro makaa'iil oo ka hadlayay arrimaha dagaaladan ayaa waxa uu sheegay in ciidamo kun gaaraya ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ama ay sii daayeen ma uusan sheegin in ay alhalmaan hadalkuma jira dowladda ku wareejiyeen laakiin waxa uu sheegay in ay geeyeen xuduudka ay amxaarada la wadaagaan halkaana ay ku sii daayeen qaar ka mid a ciidamadii ay qabteen waxa uu sheegay in ilaa iyo shan kun oo kaleeto ay hayaan oo saraakiishii sarsare a waxa uu sheegay kunka askari ay sii daayeen inay yihiin ciidamada ay darajadoodu hoosayso waa sidaa uu u warramay amaba waraysigiisa routers uu siiyey uu ku bixiyey waxaa kaleto oo uu sheegay in mas-uuliyiinta ama saraakiisha sarsare ee ciidamada ay hayaan ay sii hayn doonaan xabsigana ay la tiigsan doonaan sida uu isagu hadalka u dhigay sibuu yari dhibaatooyinkii ay dadka deegaanadanada u geeyeen aana uga aargudno oo aan cadaalada u marsiino maxkamadana loo soo mariyo xukunno kala duwanna loogu rido wakaaladda wararka oo rotes oo arrintan ka waraysanaysay debrason gabro makail ayaa waxay sheegtay in ayna iyadu xaqiijin karin sheegashada t b l f laakiin waxay warbixintan ku daabiceen damits wayaan oo ah warbaahinta ay iyagu sida gaarka ah barbagandhadooda iyo wararkooda ay ugu baahiyaan marka la fiiriyo xaalada hadda jirtana aada mooddo inay si weyn uga qayb qaadanayso arrimaha dagaalka iyo barbagandhada la xiriirta sheegashooyinka kala duwan ee t b l f wararka qaar ayaa sheegaya in maadaama oo dharbaaxa ay ku dhacday t b l f ay diyaargarow xooggan ku jiraan oo ay doonayaan mar kaleeto in ay halkaasi weerar cir iyo dhul ahaa ykusoo aalaakiin dhibaatada haysata ayaa waxa ay tahay risaastii oo ka yaraatay sidoo kaleto shidaalkii oo ka yaraaday isgaarsiintii oo laga gooyey baabuurtii shidaal taangiyadii waxjiida lama hayo sababto waxay tahay deegaanadooda shidaal malaha dhibaato badan ayaa haysata dadkoodii macluul ayaa haysata dadka arrimaha siyaasada dheindeeya oo weliba warbaahinta caalamiga ka hadlaya arintaas iyada way ku dhaliilayaan t b l f dagaalkanay qaaday inayna u kuli karin amxaaro oo taageera ka helaysa deegaanada kala duwan sidoo kaleetana dowladii federaalka ay taageerayso ayy isla qirsan yihiin dadka arrimaha siyaasada endheindheeya in kastoo ay jiraan qaar sheegaya inaan la dhayiilsan karin t b l f marka xaaladooda la fiiriyo waxaa kaleto madaxweynaha deegaanka soomaalida iyo wasiirka warfaafinta ee deegaanka soomaalida labaduba ay ka hadleen arrimaha la xiriira in ciidamada deegaanka soomaalida ee liw booliska la geyn doono deegaanada tigreyga arintaas iyada ah waa uu kasoo horjeedsaday wasiirka warfaafinta wuxuuna sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda meel ay ku shaaciyeen in ciidamo la geynayo ciidan tageyna uysan jirin laakiin haddii ay arintaasi dhacdo la ogaan doono go-aankana ay ka gaari doonaan eh, madaxweynaha deegaanka soomaalidu waxa uu isaguna sheegay inlaa halka u dambaysa in tbeelof dagaalka lagula jiro ay ka taageeri doonaan guud ahaan dowladda ethibiya iyo deegaanada amxarada waxaa arrimahaan iyaguna dhankooda ka hadlay warbaahinta caalamka oo sheegay in aan idhaahde qar kamida wadamada caalamka ayaa arrintan iyaguna ka hadlay wadanka jermany ayaa ka mida midowda yurub beesha caalamka oo jamciyadda qurmaha ka dhexaysa maraykanka wadamo badan ayaa waxa ay leeyihiin dagaalka ha la joojiyo xal aan xabad ahayn waxa lagu raadiyo xiisadana ha la dejiyo waxayna digniino kala duwan loo dirayaa deegaanada amxaarada iyo tigreyga laakiin amxaaradu waxay ku andacoonaysaa inay isdifaacayso oo iyagu ay difaac ku jiraan sidoo kaletana tigreyga ayaa iyagu waxay sheegayaan in aynan marnaba dagaalka joojin doonin inta dhibaatada lagu haya laga joojinayo dhulkoodana la siinayo oo looga baxayo sida ay hadalka u dhigayaan arintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka ethoobiya toddobaadkii hore uu sheegay inay gebi ahaanba cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso ethoobiya gudo iyo dibadba ay ka adkaan doonaan ayna la xisaabtami doonaan sidoo kaleto waxaa iyadana hadalhaynteeda iyo fadhi iyo kulan loo qalqaalinhayaa ka hadlidda biyo xireenka webiga nail oo jamciyadda qurmaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku uu soo diidey in isaga lagu xaliyo loona soo celiyo uru goboleedka midooda afrika xaruntiistaay waddanka ethoobiya lana filayo in kastoo ay dhibaatooyin kala duwan waddamada afrika laftooda ka jiraan inay iyaguna ka hadlaan guud ahaan waxaan xilligan intaasi kusoo gabagabayneynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadanka ethoobiya tan iyo kulantii dambe nabadgelyo